xildhibaan cabdisamed macalin maxamuud oo horey u ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga waddanka Koonfur Afrika ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Somali Channel qaybtiisa waddanka Koonfur Afrika. Waxa uu ka warramay shirka baarlamaanada Afrika oo looga hadlay sida ciidamada Soomaaliya loo kordhin lahaa ee dhinaca nabad ilaalinta u jooga. Waa kan Maxamed Xasan Ibraahim Madka oo jooga Koonfur Afrika warkan halka inooga soo diray. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda ku meel gaarka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika oo wareysi dhinacyo badan taabanaya CATV-ga Somali Channel, ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka baarlamaanada Afrika looga hadlay arrimaha quseeya Soomaaliya. Wuxuuna xildhibaanku sheegay in shirka baarlamaanada Afrika looga hadlay sidii ciidamo dheeri ah midooda Afrika ay ugu diri lahaayeen gudaha dalka si loo xoojiyo ammaanka gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa aad looga hadlay ee security guud ahaan Afrika oo dhan. Soomaaliyana waxay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waxay joogaa toddoba dal ay ciidamo ku joogaan, in waxaa la yiraahdaa African Union ay ciidamo kaleeto oo dheeraad geeyeen, in waxaa la yiraahdaa laga wada shaqeeya amniga, waxaa kaleeto oo maxaa la yiraahdaa miiska la saaray shalay maanta saaray, in dhibaatada Soomaaliya saaran aysan Soomaaliya kadib u ekayn ee ay taabatay caalamka dhan ay taabatay, loona baahanyay Afrika dhan inay midoobaan. Maanta xildhibaanadii Pan Africana si fiican bay u dareemeen, waxaan la aaminsan yahay problem future Soomaaliya inuusan ahayn mid Soomaali gaar u ah, ee uu yahay mid caalamka dhan u saameynaya, isi uu jira looga hortagan ay khasabtahay. Sidoo kale xildhibaan Cabdisamed oon wax ka weydiinay waxay dowladda safiir ugu soo magacaabi leedahay dalkani Koonfur Afrika kadib geeridii safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Koonfur Afrika, ayuu xildhibaanku sheegay in dhowaan dalkani imaan doonto Marwo Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, si arrimaha u dhammayso ugana hadasho dhibaatada joogtada ee lagu hayo Soomaalida ka ganacsata gudaha dalkani Koonfur Afrika. magaaladan joogay South Africa joogay waa dhintay. Waxaa la yidhaahdaa dadkao dhanna wuxuu ku noqotay maxaa la yidhaahdaa aad baa looga naxay, Ilaahay uu naxariisto. Markii safiir la magacaabayo waxay u baahan tahay shuruudo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qofka la magacaabayo inuu dimeysi ku yaqaanan yihiin tahay. Waxaa muhiim ah in wasaaradda arrimaha dibadda soo proposkarayso. Waxaa muhiim ah markaas inuu keeno golaha wasiirada, golaha wasiirada ku gudbin kara ay ku dhacayaan ku qoladaan. Markii ogolaanta baxday madaxweynaha uu sameeyo, markaas kabacdina waddanka loo soo diraayo, markaas madaxiisa loo soo gudbiyo. Markaan naga sugay inta waddankaas ogolaanayo, waxaa sugan tahay waxyaaba fara badan, culays fara badan baa dowladda Soomaalida ku furan. Maxaa la yidhaahdaa arrimo badan baa u yaalla, kahadisiinba amniga dalka gudihiisii naxasiliya u taalo. Waqti aad u adag oo kuushi yaala la soo aaday, laakiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay muqtida soo socota in dowladda xilweyn iska saara doonto, waxay usugan tahay in ay qorshaysan tahay in halkaan timaado wasiiradda arrimaha dibadda inay timaado. Dabcan waxa ugu horreeya oo u yaallo miiska saaran waxay noqon doontaa sidii loo helilaha safiir loogu helilaha meeshan. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.